bismillaahi raxmaani raxiim kulan wacan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaad ku soo dhowaataan qodobada warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee magaalada jowhar. qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya aqara xoogan oo ka dhacay degmada wadajir ee gobolka banaadir iyo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi guddoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir. madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo 20,000 maanta ku wareejiyey caruur agoon ah oo ku nool xerar ku taala degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose. gabar soomaaliyeed oo magaceeda ku soo koobtay ummu maxamed oo 2 gabdhood agooman ah iyo weliba hal haween oo weli aanan dhalin islamarkaana ku sugan degmada jowhar maanta u soo marsiisay dadkii ay ku ciidi lahaayeen maalintaasi barnaamijka shaashaa keer iyo barnaamijka shaashaa keer oo maanta ku wareejiyey. madaxweynaha dowladda jabuuti ismaaciil cumar geele oo si kulan uga hadlay baneynta xadka etoobiya iyo eritreya oo ay baneysay dowladda qatar. mid ka mid ah qoysaska agoonta ee ku nool magaalada jowhar oo barnaamijka shaashaa keer ku wareejiyey maalinta ciidda dharkii ay ku ciidi lahaayeen. maalinta qaxootiga adduunka oo maanta si weyn laga xusay xerada qaxootiga dhadhaab ee dalka kenya. wasiirka hubkadhigista dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya oo kulan ballaaran la qaatay. maxkamadda darajada koowaad ee dalka mas-uuliyiin ka socda kulankaas oo si weyn wasiirku kuga dalbanayay in sida ku dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeenay raggii dhowaan ciidanka ammaanka maamulka koonfur galbeed ay gacanta ku soo dhigeen. shir looga hadlay qorshe howleedka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka oo ay soo qaban qaabisay oo maanta ka furmay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal iyo wixii nagu soo kordho balse u diyaar garowba warkii oo faahfaahsan.